ay nooc waa kaceen qudradu waa kacday raashinku waa kacay wax walba meesha lagu soo hagaagi jiray ma yimaadaan shacabka magaalada laascaanood ayaa muujinaya inay ku sugan yihiin xaalad hubanti la'aan kadib markii uu korkac ku yimid qiimaha maciishada ee lagama maarmaanka ah sida maalinaha ay u isticmaalaan shacabka ganacsatada yaryar ayaa ka mid ah kuwa uu saameynta xoogan ku yeeshay korkaca qiimuhu ganacsatada magaalada laascaanood iyo shacabka sida maalinlaha wax uga iibsada ayaa si isku mid ah telefishinka CBA ugu sheegay inay ku sugan yihiin xaaladaanay war waheyn waxa xigi doona wax dhalinyarada ku nool ama ganacsatada ku nool magaalada laascaanood gaar ahaan xarunta gobolka sool saaka waxaan ku hadlaynaa miciishadii oo kacday haddee dhan kasta tahay haddee dhanka cuntada tahay haddee dhanka shidaalada tahay haddee dhankii wax allaale wax kasoo kor loo qaado oo codka isku sareeray ama labalaab isfulay ama diribidinkadi leeyahay aad iyo aad sicire sixi bararkii u kacay marka waxaan leenahay xukuumadda meesha joogta xukuumadda somalilan ama wasiirka ganacsigu dee dadkan ganacsatada lagu sii daayado oo aan horta ahayn oo diribidinkadi leeyahay wixii se doonaan u wadayo danta camalada u wadayo wixii aan dadkayga aan shacab u danaynayno dad u danaynayno bilaadantinimo u danaynayno muslimo u danaynayn dee fiiro gaara loo yeesho waqti adag baa iska jira waqtiga abaaraha ka jira dadkii gaajo macluulba ku dhow yahay deeda waata dhulka qaybihii macluulba dadka iyo haraadba loogu dhimanayaa gaajo awadeed iyo abaaraha waddanka ka jira iyo waxa waddanka ka jira waa la garanayaa dee waddan sixir barar iyo lacag qaali iyo kaash la'aan iyo wax badan loo dulqaadan kara maaha waddan dadku iska jilicsan waxili dadku iska jilicsan yahay waxili dadku aad hawsha ugu adag tahay waxili aan dadku maanta isba dhaamin mid miyi joogay mid magaalo jooga waqtigu aad u adkaaday oo abaaraha iyo abaara baahsan waddanka ka jiraan wasiirka ganacsigu waxaa ka qabto arrintan degdeg looga hawlgalo adduunka maanta taagan sicir barar ayaa ahameeyey sicir bararkaas oo wax walbaaba kaceen ayu nooc waa kaceen qudradu waa kacday raashinku waa kacay wax walbaaba meesha loogu soo hagaagi jiray ma yimaadaan sicir bararkaas oo adduunka oo dhan saameeyey sicir bararkaas oo raashinkii oo kacay wax walbaa daqiiqdii bariiskii burkii sonkortii saliidii mid walbaaba waa sicir barar ayaa ku yimi maceeshadii oo aad u qaaliyoobaday qudraddii oo kacday dada ay weydiisay warbixintan insha allahu tacaala runtii waqtigu aad iyo aad buu adag yahay waxaana la odhan karaa meel sare iyo meel hoose midna ma leh cid yar iyo cid badanba saameyn badanba ku haya arrimaha dhaqaale iyo maceeshada oo kacsan runtii baana ugu muhiimsan runtii aad iyo aad waxaa laga yaabaa dee in badani inay dareemayso ama ay og tahay raashinka la cunayo ee quutliyoomka ummaddu ay cunayso waxaa la odhan karaa boqolkiiba soddon in ka badan buu kor u kacay dhismihii iyo dhaqaalihii kale iska dah oo dee waaba abaar waxayla tacidba ma hadal haynin iyo dhaamiska iyo abaaruhuna waxaa la odhan karaa waxay marayaan boqolkiiba siddeetan inta hadhe waa inta riigaga yar lagu joogo iyo xoolihii oo aan cuntadii si aada u wada bilaabin xaalufku aad buu fara badan yahay biyola'aantu aad bay u fara badan tahay waxaana aad de kulley suuragal ah inaanay cidnaba kaalmo keelin qof waliba uu la bitigsanayay wixii uu ilaahay u dhiibay sida uu isugu maarayn lahaa marka shidaalkii oo dee loo isticmaalayay oo arrimahan oo dhan kala wadayna aad iyo aad buu kacsay wasiirka ganacsiga waxaan ugu baaqayaa isaga ah wasiirka ganacsiga ee somalilan waxaan ugu baaqayaa wasiirkaasu waa inuu wax ka qabtaa ganacsatadan xarkaha goostay ee waxay doonaan siinaya waa waxay afkooda kaga dhawaaqaan u tuuri maayaan dadkan abaaruu hayaan iyo haddii alabaroon yahay ay dadkan masaakiinta u tuuri maayaan iyo waqtigan jira waa waxay iyagu afkooda ka keenaan bay odhanayaan waxaa nalaga siisto waa in wasiirka ganacsigu hawshiisa waynu qabsadaa ama waynu meesha weydaartaa oo nin qaban karaa arrintaa waynu u banneeyaa muddooyinka u dambeeyey oo ay kacday maciishadii iyo shidaalkii iyo waxyaalo badan oo ay kaceen maraynaa shidaalkii oo qiimo sare kac ku yimi oo dee qiimihii waxaa is keenayn garanta haddaan nahay gaadiid leyda markaa dee sare kaca aadkaa baanu ka cabanaynaa shidaalkii oo qiimo sare ku kacay haddii masaakiinta ahayd waxa weeye abaaraha iyo waxa weeyaan masiibooyinka dabiiciga awl horeba la daala dhacaysay loogu daro sixir barar iyo waxa weeyaan mushkilado kale oo aysan qaadi karin waxa weeyaan waxaan baaq u dirayaa ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha wax soo dejiya waxaan leeyahay waxa weeye dadka masaakiinta hoosa loo eego waxa weeyaan dadkan masaakiinta waxa weeyaan xaalufka iyo abaaraha ba'an iyo waxa weeye duruufaha adag ku jira ayaan dhibkaasa dhib loogu darin qanduuriye telefishinka CBA magaalada laascaanood
هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland